koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa kohanaye haka soomin dhagayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan yagidlaan duwin kara dibka daaya dhihi kara kiya marka diidana degdeg yaa u xiri karaa kiya marka diidana dabar yaa ku xiri karaa qandha codxun warni weyn baa tee codnimeed baa laga rabaa ama iskaamu waxaad codka ogta mugaad heesta qaadaysa waxar aadan yabaal nooga dhimato ina sambarood la dhihi jiraa igu soo dhacdo maaleh warnimayo geed laankan aad sheegaysaan ha u gafinine madaxdu maamul goboleedyadu waa garrameen ay dhaheen he inkastoon laga doodayn waa garrameen waana isgarsiiyeen keligood warshadeedii hooba garay tamaan mugdi kiil jibiyeen nimanka horta waxay sheegayaan walaxaa ka jira kuwan kale waxay kama gelina madaxweyneyga hir shabeelle wuxuu yidhi unankood dayayna in dalku gacantaanya ka baxaan ka cabsaha waa nin iska hadlaynta warkiisa iska dayisid madaxweynaha bidlan wuxuu yidhi dowladdii horeyn loo darsanayo weligay ma moodayn aga hadda awgi loogubkan bal wuxuu ku hadlay eega eega madaxweynaha naga jubbaland sheekh axmed madoobe wuxuu yidhi dowlad ma aha waxan kada labadii kun iyo lix iyo tobankiina hadday ka liidataa hadda awoogudo gubku meesha haysaga tagaan ama waxaan rabno hana siiyaan buu yidhi ninkan kiiti la leeyahay halkan kada soo fadhiyana waxba nagama ogow yidhi arya bilaashaa isku qalqalloocinaysaa madaxweynahana galmudug xaaf wuxuu yidhi madaxda federaalku waxay ku mashquulsayeen intay wax kala qaban lahaayeen xaaf ha la rido xaaf meesha ha ka tago madaxtooyadiina dhagax bay iga wareegsadeen buu yidhi madaxweynahan warwar mahaytaan aw shariif madaxweynaha kiidan koonfur galbeed may aray doorokii u gurta ordiri fawga kula jeeda ari dowladda sin sheegasan meeli shabaab noo difaaca lahayday noo reebo fadhi yeediyahani fasahday hubkaniisiyo hayta dharkaniisiyo hayta ari war madaxweyneena gobolka banaadir injineer yiriiso shirka geedlaan kama qayb gelin miya dogon wariya maahmahareer hamaraakiyan gadhawa i dhagan sooy luguxanta lagu xasuustaaka weyn yeeren aryaada guddoomiyaashan geedlaan waxaan dhihi lahay durdura geel baa ku jabaye damaaira waa xuyaaye xawdaara igu soo degay waynan deere amine dalka kii dhirga u daran dalaal iyo malaal iyo dibisood waa isaisaga war mar hore imaaraadka laga qaraabtay warnimayow madaxda aad xamanaysaan inta iska daysaan odayaasha horta hal dhibaata haysa waddamadii dariska oo taageerada laga heli jiray loo kala ordi jiray albaabadoodii waa xiran yihiin hadda ama mar dambe kenya iyo etoobiya loo orda jabuuti waa walaalaheen oo xabad nagama hadlay jirin sheekadaas waa dhammaatay warnimayo warma haysaane madaxdu waxa ay noo sheegeen waxa u qarsoonaa ka badan baroortuna argiga waa ka weyn tahay marka nimanka cabsiga hayso doorashada ku soo foola ka u dhay nin walba wuxuu isleeyahay ninka kula tartamayo dowladdu amay kaaga hilisaa yaa oo nimanka ma cabsiyaaba isu geysay war haddii albaab leh hirimi iyo inay furu layli waayey isin sheegdanba albaabkii shiinaaska oo wii naga oyo haddi layli furi shaxda laysu degay iyo baryahan uunka kala shawray shaqaaqada dhexdeenna xun iyo sheegashada baase shida ma laha shiinuhu inay nala shirkoobaan war albaabka shiinaha furmayo madaxweynaha shiinaha shin bin wuxuu sheegay liyo bilyan dollar ticha africa shunashoa oo uu la jeedo lixdan bilyan oo dollar ayaan africa ku maalgelinaynaa nijaaca soomaaliya jiwaco soomaaliyana waan dhisaynaa war hee dhawaaba yaabe oo maqolaaf chineska taqana noo joogtay warramaayo muhu muhiim aha kulehe warsaas kuma dhihin hooyadee soomaaliya uu ku yiri warwar meesiire laba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ila tariya iskugu tagayaan madaxweynihayni soomaaliya ra-iisul wasaarihii etoobiya iyo madaxweynihii ila tariya halkaasay shirku galayaan hadde hii wade waa fajac ma maxay yaakha sidan madaxweynaha barasinaaga jamhuuriyadda jabuuti maxaa afar looga dhigi waaye yaakha jabuuti dhaxan dhexo madaxweynaha jabuuti shirkaa inuu ka qayb gala way ahayd
يا شركة سدح جيسود أفر جيسود معها وشركة وحودها يا منبض با سلامنا يدحن دحو يا كبير تدحن تكمل هكتانه ورور ما هيسانه مدحويني وقول ري الصومالية الله أن حريست هذا عبد الله عثمان بيرتي سيبا حالا لقالك ما الله قال لك سود لا بتحكو عن انت ديار الله انت كنت جيها بيني ما تطلق صوحي رالي اياكو حيكون لحقا باين وربيرت على عد وعين اياها تامن دغل بيت ابو سفيان فهو امن وراف اربيك مقرد اصوه دقن سوي من دغل جنة اذن عد فهو امن اها تلف داي ويلي قاي بيرت يورد فلاي سمارك ما ينبو ديني واين وردير دا ما يعرف كحرنت ورمدحويني بيش اللي حد ميش الكيتن ديت كي سواد عالير ورني امال تورا ويح ديت كي دايك اسبايرا هوا لطورا ور الصومالية وحبا كمال لعان ور عياريها انكي ميش الكيتن ما دعيد الروس وقات ما يجال وقات ما يقول ودالي ور ميقاف سايد بوغل انتو جوغي دبار ديب كرافة دي مراد يا دير يا لاري ور ور كهنا يا دحق اللي نندقيستا ميش الكيتن وحلو بدري نيلي راد نيكولاس هايسوم باقا شلنا وهيستيها ور كوفر افريكان والي رأس الكيس حدنا وانجريس ور ماما ذو بيوعد يا نيكاس ور وان مسالة خلافية او والله يسكو هايستا عس الكيسة قربك قال كعيوقو قور قبرنا قود لان حنبر قربك قال كعيوقو قور وريا قور لي قبرنطورو ولا ريك قابس دير لانجيل رور ديو الدنيا دبقى الدنيا اي باك دي اي لانجي قبرتيس قرب جيهو كساري بهاد الميل كدار قرنيريك جاي ورخور يورو انتقال انو كرد عيوان اقناي وانا الشباب يعيدن كالدولد واحد اسكد لي يا لين كان الماء قرب كسارتا داهيو قال كايو قورا داهيا ممقالدو نقاحقا ورقال كعيوان معنا بضنتاي وانا مار بضنتها اللي يري ورمان تالقصو قبقبين عيارتي كسوحتي قال كعيانيو وردقالدي كسوحتي قال كعيان مرة لجوجي ودوال انتهاي وروا قبل كنو قال وحا اذا ماذا قدود سني اي ويرارين وانا قروي يا ما قروا قرور كوداتا وروا مركاد والا تيرتيني شدال الصومالي اللي هو حق قالوب ما ماينو هلا وما يغاو بهن ورنا يا هرجيسه بابور ما صدمي يا هدان ورمرك بجاجليد من شي بيد ودخايو ما دمادو ورتياترك تتواد كدي بال سهل يرني ما يود والنتين فورندي مي اروتيا رير فيورا هيرن جونت كوهيده ورنا ما هيسين ارياده نغو كلا ودا ما ور دياردي كينيا سوت لا سوخلي وزير امنيغا سارنا كتن اي ونا كما تلشان كوخدا لانكوبا ور نغا تا لام دكسيده وا لخري شباب انا لغا ابسناه نغو هر حال نغو براي Nabla gani bana. Ay tabana da.